shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa si ku meel gaar ah u joojisay adeegsiga diyaaradaha noocyadu yahay 0.373 magas 8 oo ah nooca diyaaradii shalay burburtay. Sidoo kale dalka Shiinaha ayaa noqday dalkii labaad ee diyaaradahaasi shaqada ka fariisiya kadib markii ay maalintii shalay ahayd diyaaradaasi burburtay isla markaasina ay ku dhinteen dhammaan dadkii diyaaradaasi saarnaa. Ayaa waddanka Shiinuhu shaaciyay in duulimaadyada diyaaradahaasi dalkiisa laga joojiyay ilaa amar dambe laga soo saarayo. Wakaaladda duulimaadyada ee dalka Shiinaha ayaa shirkadaha caalamka u sheegtay inaanay diyaaradahaasi duulimaad ku iman karin dalkeeda laga bilaabo taariikhda maanta. Lixdii bilood ee lasoo dhaafay waa shirkii diyaaradeed ee labaad ee ku yimaada diyaaradaha noocoodu yahay 0.373 magas 8. Khubarada duulimaadyada ee ku hawlan baaritaanka shilka waxa sababay ayaa sheegay inay waqti qaadanayso in la ogaado sababta shilku uu ka dhashay. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, diyaarad noocan oo kale ah ee ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Lion ayaa burburtay waxaana ku dhintay 189 qof oo diyaaraddaasi saarnaa. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopia waxay leedahay 5 diyaaradood oo ah nooca 0.737 magas 8, dhammaantoodna shaqada ayaa laga joojiyay. Dhanka kale, diyaaradda maalintii shalay ahayd burburtay oo lambarkeeda duulimaadku ahaa 302 oo ku dhacday gudaha waddanka Ethiopia ayaa leh helay sanduuqii madooba oo ah sanduuqa laga heli karo xogta diyaaradda. Shirkadda diyaaradaha samaysay Point ayaa la sheegay in laga sugaayo inay ka jawaabto sababta keentay burburka diyaaradda oo in ka yar 6 daqiiqo hawada ku jirtay. Xariir Maxamed Koosaar, Star TV, Hargeysa.